asalaam alaykum araxatullai barkatu soo dhawaada asxaabta janaalkeyga ku xiran meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kasta oo aad barnaamijkan daawanayso ba soo dhow aan maanta waxaa idinla wadaagi doonaa ama kilibkana idinkula wadaagi doonaa saddex xirfadood oo ay muhiim tahay inaad baratid haddii aad dooneysid inaad ku guuleysata nolosha ganacsiga dhaqaale inaad samaysid inaad ku noolaatid nolol sacaado leh oo maasha allah ah

bu adaag doona saddex xirfadood oo aad ay muhiim ugu tahay dadka doonaya inay dhaqaalo sameeyaan ama businesskooda ganacsigooda ay sare u qaadaan ama dhaaa a samu qodoba ugu horeya waxaa wayaan inaad baratid waxaa layirahda lan peoples skills waa inaad baratid dadka iyo dabeecadahooda inbadanhuaan ka hadlay cilminafsiga iyo psychologiga iyo dadka inay bartaan

شخصيات دودة مبرن كرتيد سيدة بعد وح كوكس بان كرتا جناع سمر كلا جهل لا يا مان أقارا لا جهل يا مان العقل لا جهل وح ايه كست دد أي كاج حرنتا تلعب كست أتقاد دد أي كاج حرنتا سيدة درت دوامه إن تبرتيد علم النفس جا ولبا قيابها لجو برتو شخصيات كا دد كا لجو برتو إن تبرت دوامه عشرة سوا بحنا هدي هرد فضلا إسكودي هالكورس كمد إن تقاد ما تسوع برا

taani way ka duwan tahay waxaa weeyaan xiriirka inaad wanaajisid hab xiriirka inaad baratid so dadka loola xiriiro hadallada dadka loola hortago siyaabaha dadka contactiga loola sameeya qofka waxaad uga baahan tahay markaaad qof waxa uga baahan tahay qaabka u wanaagsana loola xiriira ayaala yihaahda xirfad saddexaad waxaweyaan

soo qofka haduu barto sida lacagta loo maarey ama personal financega hadduu barto waxa u fududaanayso inuu wax keedsado ganacsigiisa inuu maareeyo dadka inuu maareyo inuu dadka soo jiito isla markana uu ku guuleysto ganacsigiisa waa muhiim inaad baratid sida

oo aad ka baratid waxyaalaha aan practical ku arka waxay tahay saddexda xirfad ayaa ugu muhiimsan xirfadaha kale way soo hoosgalayaan waqtiga ayaa keenaya sida technolojiyadda way imaanaysaa combuuterkamluuqadihia imaanaya laakin saddexdan ayaa madaxa ugu sareeya jiro waqtiga hadda lagu jiro xaaladda hadda lagu jiro hadaad dooneysa inaad ganacsigaada dhaqaalahaada noloshaada aada wax ka badashid